صبح ولا قسم صبح ولا قسم انت سرير فاحن الله سلم الله كسر صبح ولا قسم انت سرير فاحن الله سلم الله كسر صبح ولا قسم انت ساكا سما قطوس طوطو شوفي الله وسياد صبح ولا قسم انت ساكا سما قطوس طوطو شوفي الله وسياد صبح ولا قسم صبح ولا قسم انت سرير فاحن الله سلم الله كسر صبح ولا قسم انت سرير فاحن الله سلم الله كسر صبح ولا قسم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صبح وراكسن دقيستي الدوري دمبل والبوات كجوكتين كنا سردوا هذا برنامج كي صبح وراكسن أو آد صبح والبا كنا جيستان وان كان كله هاي فيسبوك عبد الله محمد عمر بلوان صبح ولا قسم صبح ولا قسم انت سرير فاحن الله سلم الله كسر صبح ولا قسم انت سرير فاحن الله سلم الله كسر صبح ولا قسم qodobada barnaamijka subax wanaagsan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo oo shaaca ka qaaday heshiiskii dhexmaray dowladaha masar iyo soomaaliya balse saxaafadda waxa uu akhriyey madaxweynuhu danta dowladda soomaaliya ee ka leedahay masar wuxuu iloobay dowladda masar danta ay ka leedahay soomaaliya waxaana xambaarsan barnaamijka subax wanaagsan sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan shalay kalfadhigii golaha waa kalfadhigii xildhibaanada aqalka sare ee lagu ansixinayay xilka qaadistii madaxweynihii hore ee hirshabeelle cali cabdillaahi cusoble muxuu ka yidhi xaaji muuse suudi yalexow oo ka mid ah baarlamaanka soomaaliya qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennan subax wanaagsan xilliga maanta ama xilliga uu barnaamijku ambabaxayo waxa uu qodobkiisa ugu muhiimsan uu ku waafaqsan yahay shalay imaatinkii madaxweynaha dowladda soomaaliya iyo weliba heshiiskii masar iyo soomaaliya waxaan leenahay dowladda soomaaliya waa dowladda ummadda soomaaliyeed u taagan waxayna naga mudan tahay baxdeenna barnaamijka subax wanaagsan inaynu siyaasiga wakhtigaasi miiska saaran aynu taageerihiisa iyo bogaadintiisaba aynu qayb ka siino maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa barnaamijkeenna maanta muhiim ino ah sidaa darteed barnaamijka subax wanaagsan ayaa sidoo kale waxa uu eegayaa taageeraha madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo uu ka haysto shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda soomaaliya ee muqdisho siyaasigan xawaaraha ku soo galay siyaasadda soomaaliya ku guulaystay mudnaanta ciidamada qalabka sida noqday madaxweynaha soomaaliya afmacan isla markaana hadallada inta badan uu shacabka kula hadlayo ka soo qaata muhiimadda ilowsan in ay soomaaliya leedahay saxaafad daba gasha wax walba oo ku saabsan xaaladda siyaasadda soomaaliya sidee bay shacabka magaalada muqdisho u taageersan yihiin qodobada barnaamijka ayaana dib u xasuusinayaa saaxiibada iminka nagu soo kordhay madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa shaaca ka qaaday heshiiskii dhex maray dowladaha masar iyo soomaaliya balse saxaafadda waxa uu akhriyey oo keliya danta dowladdiisu ay ka leedahay dalka masar
madaxweynuhu waxa uu iloobay isla markaana uu saxaafadda u diiday in uu ka hadlo danta dowladda Masar ay Soomaaliya ka leedahay, balse barnaamijkan indhaha dheer ee subax wanaagsan ayaa ogaaday danta dowladda Masar Soomaaliya ay ka leedahay. Waxyaaba badan ayaan ka wada hadalnay. Ay ugu horeyso kow, in aan iskaashanno, aan wada shaqayno, taasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo is-tixgelin. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa siyaasiga Muuse Suudi Yalaxu ayaa shalay aqalka sare waxa uu ka akhriyay khudbad dheer oo ku saabsan hadalkii aynu shalay barnaamijka uga shanqarinay oo ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdillaahi Cusubleh oo xilka qaab mooshin ah looga tuuray oo eedeynta dowladda Soomaaliya ku eedeeyey. Weliba madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa wuxuu soo hadal qaaday arrintan in laga soo maleegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre. Muuse Suudi shalay muxuu yidhi: waxaa soo gudoomay midda kale waxa waaye anaka sanatareennahay aqalkaanna haddii shaqadeyna aanan qabsanayn ama dad kale noo dib dhaafayaan ma wanaagsana inaan fadhinno oon lacag ka qaadanno ummadda. Midkan waajib u leena waa inaana ka qabsanno meelo badan oo dowlad goboleedeed aan ka wakiilnahay ayaa wax ka dhaceen. barnaamijka subax wanaagsan ayaad dhegaystayaal maqli doontaan qodobada iyo qodobo kale ayaan idinku haya. subax wanaagsan dhammaantiinna soo dhawaada. siyaasiga da'da yar isla markaana xawaaraha ku soo galay siyaasadda Soomaaliya, markuu guuleystay inuu soo jiito indhaha ciidamada militariga Soomaaliya, marna ku guuleystay shacabka Muqdisho in ay dharaar cad u ilimeeyaan hadal macaan, go'aankiisu uu yahay mid aad u degdegaya, isla markaana shacabka ku soo jiita kelmadda wadaninimo, dadkiisuna ay jecel yihiin mar walba inay ka xigsadaan shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaan ula jeedaaya ayaa waxa uu sheegay heshiiskii dhex maray dowladaha Masar iyo Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay ka faa'iidaysan doonto fursadda qaaliga ah ee shacabka Masar ay u ogolaadeen dowladda Soomaaliya. wuxuu kusoo laabtay dalka Soomaaliya wuxuuna mudaruhu shaaca ka qaaday, tilmaamay heshiiska labada dhinac in ay qayb ka tahay horumarinta ganacsiga, maalgashiga beeraha, kalluumaysiga, xoolaha nool, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo loo fududaynayo in ay si fudud u tagaan dalka Masar, intaa iyo in lamida oo ah baahida keliya ee dowladda Soomaaliya ayuu madaxweynuhu soo hadal qaaday. haddaba barnaamijka subax wanaagsan iyo madaxweyne Farmaajo aynu dhegaysanno bal heshiiska uu sida uu hadalka u dhigay, isagoo madaxweynaha illowsan in ay saxaafadda Soomaaliya ka gudubtay keliya in ay warka ka hesho mas-uulka oo ay awood u leedahay, sidoo kale inay hesho hadalka daboolanay siyaasadda Soomaaliya mar walba ay ka gaabsato. Waa kan Farmaajo ka hadlaya baahida dowladdiisu keliya ay Masar ka qabto, isla markaana illowsan ama ka tegay baahida dowladda Masar ay ka qabto Soomaaliya. waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii ay nooga caawin lahaayeen dhismaha iyo tayeynta ciidanka booliiska, hadday noqoto qalabeyntooda iyo tababarkooda. hadda waxay noo tababarayaan 15 leel saraakiil ah, insha allah waxaan rajaynaynaa inaan dirno kuwa badan, sababtoo ahna sidaad la socotaan waxaan howl adag aan ugu jirnaa xasilinta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan inta ay joogaan argagixisada dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya. xasilinta magaalada Muqdisho ayuu madaxweynuhu si toosa u ifirayaa, iyadoo magaalada Muqdisho ay tahay caasimad saaxiib u noqotay qarax, dhibaato, dhimasho, dhaawac, dhibaatooyin isugu jira shacabka magaalada Muqdisho oo aan ka warqabin marka ay shaahayaan in ay nabad bakeeriga shaaha ay ku dhammaysanayaan, shacabka Muqdisho oo aan ka warqabin gaariga ay raacayaan inuu yahay nadiif iyo in ay miina ku xiran tahay, wadooyinka miinaysan ciidanka dowladda Soomaaliya oo aan ka warqabin. Waa kan Farmaajo oo baahidiisa dowladda keliya ka hadlaya. waxaan ka wada hadalnay sidii aan u horumarin lahayn arrimaha dhaqaalaha, maalgelinta. waxay daneynayaan
inay maalgashadaan beeraha xoolaha iyo kalluumeysiga iyo inaan horumarino aan kobcinno labada dal ganacsiga iyo tradeka ee ka dhex jira. Waxaan ka wada hadalnay issocodka labada dad ee waalaha ah ee aan yareyno dhibaatooyinka lagu qabo fiisooyinka, iyadana wadahadalkaasi meel fiican ayuu noo marayaa. Waxaan kale oo aan booqasho ugu tagnay ee jaamacadda weyn ee Al-Azhar oo ah jaamacadihii ugu da-da weynaa ee culuumaha diinta, halkaasoo iyagana aan kala hadalnay sidii aan kor ugu qaadi lahayn deeqaha waxbarasho ay na siiyaan. Ballan qaadeen, hadda waxay bixiyaan 30 deeq, waxay ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan 70 hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u sameyn lahayn aqoon iswadaarsi ee culummada culummadooda halkan u imaan lahaayeen oo culummadeena iyagu isku aqoon weydaarsan lahaayeen, sidii looga hortagi lahaa xagjirka, sida qaabka daran ay u fasireen diinta. Diinteennu waa diin wanaagsan, laakiin sida qolooyinkan Al-Shabaab u fasireen waa si runtii ceeb iyo foolxumo ku ah diinteenna. Marka inaan iska kaashanno dadka, inaan ku wacyigelinno diinteennu inay tahay diin nabadeed oo aysan ahayn diin ummadda lagu laayo ama hantida lagu burburiyo. Waxaa kale oo aan ka wada hadalnay inay halkan u soo diraan culummo, annaguna aan u dirno Qaahira culummo aan u dirno, iyo inaan halkan uga sameyno iskuullo ay wax ku baraan dhalinyarada Soomaaliyeed, halkaasna runtii ay ka siiyaan wax alla wixii ah aqoona dhanka diinta ay ka siiyaan ummadda Soomaaliyeed. Dhanka waxbarashada waan kala hadalnay dowladda Masar, hadda waxay bixisaa nambar aada u fiican, waxayse ballan qaaday sanad walba inay bixin doonto nambar intaas kasii badan. Waxaan halkaas kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan kula dardaarmay weliba khaasatan dhalinyarada aysan tahriibin, aysan naftooda halligin, annagana halkan aan uga shaqayn doonno sidii ay usoo noqon lahaayeen, aan shaqo abuur aan u samayn lahayn. Ugu dambeyntii, howlaha bilateralka ah iyo wadahadalka iyo iskaashiga kulli la xiriira aan ka wada hadalnay waxay u baahan yihiin dabagal. Waxaan ku dardargelinayaa xukuumadda inay dabagasho oo kulli howlahaas aan ka wada hadalnay dalka Masar in la dhaqangeliyo oo laga shaqaysiiyo. Waa mahadsantihiin. barnaamijka subax wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Waa kan madaxweynihii oo waynu dhegaysanay khudbaddii uu kaga hadlayay heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaaday danta dowladda Soomaaliya ay ka leedahay iyo shacabkeeduba. Dowladda Masar sidoo kale wuxuu tilmaamay qaybihii waxbarashada jaaliyaddii ayuu soo hadal qaaday. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu halmaamay in uu kula kulmay Masar madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo isaguba ku booqday hoygiisa. Madaxweynuhu soomoosan hadal qaadin madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo weliba waxyaabaha ay ka wada hadleen, isagoo farmaajo sidoo kale illowsan in saxaafadda Soomaaliya iyo barnaamijka subax wanaagsanba uunan marnaba ka qarsoorayn dhaqdhaqaaq walba ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba madaxweynuhu muxuu halmaamay ee ku aadan baahida dowladda Masar ee Soomaaliya ay ka qabto? Waray heshay barnaamijka subax wanaagsan ayaa xaqiijinaya in dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya ay kala saxiideen in saldhig ciidan ay ka samaysato dowladda Masar koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena ay awood ganacsi ay ku yeelato Soomaaliya. Madaxweynuhu mausan u sheegin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa waxa u muuqanaya mid xiisaynaya islamarkaana dardal gelinaya heshiisyada dowladaha carabta, isagoo horeyna heshiis ula saxiixday dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuweyt iyo dowlado kale oo khilaaf aad u xooggan uu kala dhexeeyo gudahooda iyo weliba siyaasadda caalamka ah. Mashruuca iminka dowladda Soomaaliya ay kala yeelatay dowladda Masar ayaa noqonaya mid shacabka Soomaaliyeed badankood aysan ka warqabin, maadaama dowladda Soomaaliya ay codsatay saldhig military inay ka samaysato koonfurta Soomaaliya awood ballaaranna dhinaca ganacsiga Soomaaliya ay ku yeelato. Balse saxaafadda Soomaaliya oo aad u indhadheer islamarkaana la dhaqdhaqaaqda hadba dahu sida uu u soconayo iyo weliba fahamka guud ee aqoonta dhammaystiran ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa marnaba meesha waxay ka saarayaan inaana shacabka Soomaaliyeed waxba laga qaari karaynin. Laakiin mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya.
برامج كصباح ونكسنا شرف إيا قيباء يقول لي هو أيوه ومدح وينه الناس إذا أدرتيت عوالا أي أيقا وكيرا ولي واحد دقيسان يسان برامش كي صباح وناكسان قوضو بدا كالي او ان ادين هيا وحا قايب كا اح حاج موسى سودي يلحو او سيوين ودي دن سياسة دا دولة دا الصومالية ولي با دولة دا وهقاميو حسن علي قير يقولي يسا وزير دا ايان ولا جيدايا ايا شلي كالفردقي اقل كا وحا او كوكيني قلقل سياسة ديت ايو ولي با باخدين ادو حوكين كدب مركي او موسى سودي يلحو او صو هذا القاضي ان ارنتي موشن كا علي عبد عبد الله عصب له اهر شبه له حاجه او هذيي الى دغيست سلام كبعدي كبدها ركتي سو جيري نتونا سمايه صار هو حسن انا جاي عندي وكا سو كدونا خاص نوا الله ترى وانا اجنده مهمه ولو ان ارهي واحد سيده اي او شيغايين او سرر ان ضد بدن اي وحاله وداغان ادغ وهذه أريد تسلبارو طب دنا أشكال النوم ومع ذي خراج إلا أفسك لستوى لكن دولة دبوتي دولة وحواية وحير الشرع جاء الشرع كده ما هي ساس أريد تقول دوين ساتي أفسك لستار تليفيو كلوهاي لكن إلا بتبتغى وقابونها وحاسو يبدو من متكلم حواية أنا كسلة كرنا هاي أغل كان حبي شغلين أنا قبسنين أما دخل النوتيب لها فايان مونا أكسنائنا فدنو أغل العكا قاعد النومدة بدأ واجب لنا وينا نكا قبسنو ما لقبضا ودول الدبريدة أنك وكيل نهائية وحكا عين أرحم الهوضنا وحب وحوال لك حضلي لكن وحب مهيم أهاي ودولة بن وشابني صغب سياكا دعي وقون ممت وعندني قول كان بولده الشبالة انتا ساكا دعي سنة تخذيانا معي أدار النوم مضحة رنتا سيئن لقلان خبنا وإي هيا ذنا تري وحيد الوزار هذا ذنا تري وتقنيبه دور كعمغي هات أول ساعة تليفون أقول صدق نايل يا محمد حسين هاجي جوابا نقصي عين السيد واحد من تري والله حضري وحولني الوزير أبغى أتري وحولني الوزير كريم ما ذهان إذا صادرة ما رنت كل حتى سجيني خميس يا هاد شغلان نمت لا ساعة تضغ ساعة ما يكون بويدان لهلا يا لبيري ولا أول منكي شروع كنت لأهالي لكن بايدين ما أهالي لأدوي ما ذا أنا إذا صاحت له وحي خد جينان مغالي جوهر أسجي اللي هو وزيرو كالي شغلين يجي اللي تبدأ فين قبق قوية طلباتنات أو سنة تفاد الشغلو ذا هي بحيين وحي صاغب تيوا غلط إيا واسح لبضا مدنا مليهن لكن صعد قول أن الدبدافكا وإن غدري وإيين وإن نجيب قوين أنا قول وجب أدو الله هذا شأننا دولي بورتا وقبة وزير كريمة قدها نواعك وأسأل أنا ورتا سواء كدري هذا وقت غلط يهين كما ما سواء الشيء كرتا ماشي هدي تقال أنا كواقع عدنا تلامة تغا أما ساني تهي أما نوتمد أو هول كان هل كان أو كل جهر سنة رد هل كان يكون بنيهين لسهول جوك ساتي وحاج موسى سودي يلحو او كهلا يا ارنتا هير شبال لي مدحوينا حلك موشن لوغا توري اساقو او موسى سودي عقل كاو اخرين اياه اود اقل كسا
sare magac ahaan loo siiyay laakiin laga maqunsado oo ay ku dhaqmaan qaybo ka tirsan wasiirada waa sida uu xaajigu hadalka u dhigayo wuxuu tilmaamayaa hadal kale oo aad u qiimo badan meeshaas waxaan ka aragnaa qadirin xumo badan oo aqalkaa sare ku fool laheed oo dhexda uga jiray oo sii badatay oo qadirin la'aan ah oo wixii daloo yaqaan wixii waa la maleeyey iyo waa la waxeeyey layla iska dhegaysiin kara waa goodi laakiin wixii naloo ogaay la burburiyey oo la dardaray ayaan aragnaa arrintaasi dadka qaladkooda lah oo dhan meesha amni darra kama jirin waa lagua sugan yahay haye maamulkaas hadowdumana waxa la guushay waa doorasho maahina wax kale lama bufin doorashana sharcigeeda aqalladaan la doortay ayaa iskale arrintaas ayaan waxaan rabnaa siyayna mar dambu dhicin dadkaas nagu xadgudbeen waxay xaq u leeyihiin xadgudubyo badan oon ognahoo kaloo hoos ku socdana waa jiraan barnaamijkii subax wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan saaxiibayaallah haaji muuse suudi iyo weliba arrinkii aqalka sare ayaanu intaa uga gudbaynaa ugu dambayn wuxuu barnaamijka subax wanaagsan uu iftiiminayaa qaybo ka tirsan fanaaniinta soomaaliya oo magac weyn iyo qiimo weyn ugu fadhiya barnaamijka subax wanaagsan hase yeeshee halgankii wadaninimo maalin cad ka tegay iyaga oo sheegay in halgankoodii uu soo dhammaaday isla markaana soomaaliya waqtigan wixii ka dambeeya aysan u baahnayn baraarujin oo ay soomaaliya cagaheeda ku istaagtay weliba waxa ay kooxda imika fanaaniinta ah oo saaxiibaday ah isla markaana ka mid a fanaaniinta soomaaliyeed ay sheegeen inay si toosa calanka qarannimo iyo weliba udiriirtooda iyagoo ku dagaalami jiray in soomaaliya ay u baahan tahay qarankeeda inay dib u istaagto waxay dhigeen calankaasi iyaga oo sheegay in soomaaliya waqtigan aysan baraarujin u baahnayn kooxda shalay aaminsanayd soomaaliya inay baraarujin u baahnayd maantana aanan aaminsanayn tolow kooxdaasi waa kooxdee oo aaminsan soomaaliya inay ka baxday qaybtii baraarujinta oo waqtigan wixii ka dambeeya soomaaliya oo dhan ay wadawadaniyii noqotay haddaba isweydii adiguba barnaamijka subax wanaagsan ayaa macalin ku ah sidaa darteed haddaadan garanayn kooxdii shalay u baahnayd soomaaliya inay la garab istaagto kayladhaan iyo bogaadin ku aadan qaranka soomaaliya balse hadda aaminsan in soomaaliya aysan baraarujin u baahnayn waa kuwan saaxiibaday kooxda kayladhaan waxa ay halgan dheer usoo galeen baraarujinta ummadda soomaaliyeed iyaga oo heeso fara badan ku taageeray qaranka soomaaliya iyo weliba badbaadinta iyaga oo titoosa qaab sugaaneed ula dagaalamay argagixisada mayalka adag ee al-shabaab iyagoo sidoo kale aad ula dagaalamay xildhibaanada soomaaliya dhowr jeerna xaqiijiyey in xildhibaanadu badankood calankooda iyo qiimahoodana aanan kor u qaadin waxay kaloo sidoo kale kooxda saaxiibada kayladhaan ay haado aad u hadal hayeen isla markaana horay ay u sheegeen siyaasiyiin dhowra oo ay horay heesa ugu karbaasheen iminka calankoodii badbaadinta iyo kayladhaanti waa ay dhigeen waxayna sheegeen soomaaliya inay ka baxday baraarujin dambe iyo weliba in waqtigan wixii ka dambeeya soomaaliya wax loo sheegay iyagoo ku tilmaamay shacabka soomaaliyeed waqtigan inay noqdeen wadaniyiin sidaa darteed kooxda kayladhaan ma dhabba
برامجكي صباح وناكسن وات كوما قشين قضباء كمديهين محمد عبد الله فرماج مدحوينا هدا ذي الرسالة مركانا سياسة حوارها كسو قلي تاغير فربادن ككس بديش عيدا مدى قلب كسيدا اي سوماليا سي وين مقالة مقدشو لوغة تاغير سن يحي يدو شعب كان مقالة مقدشو كل لغن مدحوينا فرماجو ايو هايستان اما اي كوت المامانينو يحي لاير عصب وكسو كرلي سياسة سوماليا شعب كسوماليا دوني دا دعلا دا ميل والبي جوغان وا سياسيجي اوغو هرريي اوغو ندن بيي وايو إلميان يقو قران ماذا مدحوينها الصومالية محمد عبد الله فرماجو اي امي سيهين انو قارسين دونو هيركي اوغو سرريسي يقو فرماجو ارنكا يا رمال فرابادن او امانا كلا دوان شعبك صوماليات قده هيدو كله ايو وحا او قرنو كسو لابتاي دالك مصر يساق او صحافة دو صوبان نغي هشيس كي نحمر اي دولة دها صومالية اي مصر لكن مدحوينه كلا يو حصو هذا القاضي باهيدا شعبك صوماليات اي دولة دي صوبا اي مصر كلا يدها يساق او سيدو كلا انان مرنب صو هذا القاضي كلاكي يو كالفرنغي او لأي شيء مدحوينه اللباد اي صوماليا عبد القاسم صلاة حسن او مصر كسو غني سلام مركانا ارمان دورا اي تلوين با مدن عبد القاسم او جيدي اي مدحوين فرماجة هسي اي شيء صحافة فرماجة وموسان صو برنغين هسي اي يو ولبا عبد القاسم صلاة حسن سيدو كلا وحا او مدحوين اي صوماليا قابي اهم با ميشا كسار ان دولة دا مصر وح باهي اي صوماليا او قبتو يساقو صحافة صوماليا نا اللو بيني كدوان تاي سيدي خورا اي سلام مركانا سعوفيقو او ستو سو هلي كرو ورول باو شعبك صوماليا لغا قريو سيدا برنامج كصباح وراكسن او هلي هشيس كدولة دا مصر ايو دانتا اي كلا دا اي صوماليا او اه ان اي سلق عيدا كسامي ستو قدا حس كوفرتا صوماليا ايو وليبا او ود غنعسي او ادو بالاران ان اي كو يولا تا قدا ها ودنكا صوماليا مدحوينها صوماليا مداني محمد عبد الله فرماجو ايا سيدو كلا امو قريا ميد اد ودنين heshiis kale duwan la saxiixan ayaa dawladaha carabta isagoo horeyna saxaafadda aad uga maqashay inuu heshiis kale duwan la soo saxiixay dawladaha Saudiiga Imaaraadka Qatar Kuwait iyo dalal kale iyadoo waliba carabta uu khilaaf xoogan uu ka dhaxeeyo sidoo kale siyaasadaha caalamka carabtu ay imika ay aad uga sii harayso waliba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu interest gareynayaa in dawladaha carabta uu Soomaaliya u soo jiido xilli dawladaha carabta si weyn loogu andaxdareeyo shacabka Soomaaliyeed lagu jirdilo arurtoodii lagu dilo hawankooda lagu kufsado dhalinyaradoodina ay ku dhibaatoodaan iyadoo gudaha carabta qofka Soomaaliga uu ka yahay bartilmaameed si xun ah loo jirdilo loo dhaawaco loo dilo loo kufsado dumarka madaxweynuhu soo wuxuu daneynayaa in dowladaha carabta uu heshiisoo si toosa ula siisaxido sidaa darteed barnaamijka subax wanaagsan oo had iyo jeer qodobo kala duwan soo qaata ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu wargelinayaa in aroor walba barnaamijku uu soo bandhigi doono arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda waddanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ugu sarreysa iyo qaabka ay wax u maamulayaan su'aashaada iyo talooyinkaada si weyn ayuu barnaamijka subax wanaagsan u soo dhaweynayaa wadda soo xiriiri kartaa adiga oo mar walbaba eegaya oo qura xaqiiqda rasmiga ah iyo weliba waxyaabaha saxda warka saaran waqtiga sida arrimaha ugu dambeeya ee Hirshabeelle oo waqtigan ay ka qorsan tahay iyo weliba heshiiskii dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo xaaladaha ugu dambeeya ee inta badan siyaasadda Soomaaliya gilgilayay saacadihii ugu dambeeyay waxaan kaaga mahadcelinayaa dhageysiga barnaamijka subax wanaagsan magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan waxaana ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay dhageysiga barnaamijka subax wanaagsan fadlan sheer garaysi asxaab dhowr ah uu gaaro barnaamijkan inta aynu barnaamijka la mid ah ku kulmi doonnana waa Cabdullaahi Balwaan oo idinku dhaafaya Soomaaliyeey Soomaalinimadan dadka uga sarreyna Samaayo barwa aqiyo Ulawdo gusi maliyo Alam shaleheyo Afrikaan suwanay Silsilada adun yadu Dabisa hashaneyso Samir lagu maney Sophie, Allah, see ya, subah wa naksan. Inti saka sama kutus, tonton, Sophie, Allah, see ya.